conversation wada sheekaysaa beerta soo roonaasho. Are you feeling better? Soo roonaasho ma dareemaysaa? Are you feeling ma dareemaysaa? Beerta soo fiicnaasho ma dareemaysaa? No maya, not a lot, in badan maya. No maya, not a lot, in badan maya. I have to sit down, waa inaan fadhiyo. Most of the time, waqtiga badankiisa waa inaan fadhiyaa. I have to sit down, waa inaan fadhiyo. Most of the time, waqtiga badankiisa. It is waxay tahay too tiring, mid aad loogu daalo. Walking with in lagu lugeeyo a crutch, ulaha jiiska, ulaha jiisas in lagu lugeeyo crutch, crutch, ulaha ama bakoorada jiisaska ay qaataan ayaa crutch la yiraahdaa. No maya, not a lot, in badan maya. I have to sit down, waa inaan fadhiyo. Most of the time, waqtiga badankiisa waa inaan fadhiyaa. It is waxay tahay too tiring, mid aad loogu daalo. Too aad waa hadda. It is too tiring, waa mid aad loogu daalo. Walking with in lagu lugeeyo, a crutch, ulaha jiiska. When will the plaster, goorma jeestadan, come off la fujinayaa? Laga fujinayaa? After 2 weeks, laba sitimaan kadib. The suntan is fading, eelka wuu sii baaba'ayaa. When will the plaster, jeestada, goorma laga, come off laga fujinayaa? Goorma jeestada, oo qofka plaster, waa jeestadan oo lagu kabo qofka jaban, baasha cad ee lagu duuduubo meesha jabka ah, ayaa plaster loo yaqaanaa. When will the plaster, goorma jeestada, come off la fujinayaa? After 2 weeks, laba sitimaan kadib, the suntan is fading, eelka wuu sii baaba'ayaa. Has my suitcase, miyaa shandadii dharka? Taanad ab la helay. Has my suitcase, miyaa shandadaydii dharku taanad ab la helay? Ay soo muuqatay. Yes, ha, they found it, way helen.